geedkan caligarob actually magaciisa horta wuxuu ka yimid ingiriis ahaan algaroba waxaa jira magacyo kale oo soomaalida u taqaano oo ka mid ah geed yahuud geed jinni garanwaa iyo magacyo kale geedka inta badan waxaa waaye sanadkoo idil u cagaaran yahay waa evergreen plant wuxuu kaloo leeyahay marka awood ah in uu dhaqsi uu ku baxo caro walbana uu ka bixi karo bacaad ha noqoto dhoobey ha noqoto xataa dhagaxaanti xataa uu ka bixi karaa marka waxaa fidiyey mostly waxa waaye la sheegaa waa xoolaha caligaroobkii waxay ka cunaan mirihay ka cunaa iyaga caleenta ma cuni karaan oo mirihii markay cunaan marka intay sii socdaan mirihii markaasi caloosha intuu kusii jiray iyo waqtiga qaadan intuu sii socdaan marka degadii asoo ku jiray marka dhigaan marka wuxuu noqonaa markaas mid soo dhasha oo eeriyadii markaasi uu jooga marka eeriyii kulug soo jaa wuxuu la jiraa marka xooluhu la jiraa marka marka xoolaha ayaa ah markaasi ajantiga ugu muhiimsan ka qayb qaata magacisiga fiditaankiisa laakiin astaantaas uu leeyahay ayaa haddana waxaa dhalisay in dhibaato markaasi bulshadu iyo deegaankuba u keeno meelaha dhismooyinka for example hadduu geedku uu kasoo baxo xididiis xidida aad ura dheero waa infrastructurekii markaas waddooyinkii inuu saas uu ku baabiyo wataan magaalada hadda uu ku haayo waay dhibaatada uu ku haayo waayo tan kale astaanta ugu dhibka badan geedka uu leeyahay oo deegaanka dhibaato uu keeno waxay tahay geedka meeshuu kasoo baxo wuxuu ka celinaa geedaha kale aaggiis dhan inay kasoo baxaan uu ku kaxanibaa geedka mirihiisa xoolaha way jecel yihiin waana la baaray waxaa ku badan brotiintaa ku badan nafaqdiisa aaday u fiican tahay waa lagu baxnaanin karaa xoolaha si markaan xoolahana ugu faa'iidayno oo u siino oo markaas wax soo saarkooda uu ku kordho haddana aan u yarayno fiditaanka uu ku fidaayo dhulal kale oo uusan ka bixi karin waxaan samayn karnaa in mirihii lasoo gooyo mirihii la jijibiyo kabacdi xitaa markaas wixii loogu dari karo markaasi oo dheeri ah si maankaalkii iyo markaas xoolaha nafaqo ah iyo badar kale loogu dari karo markaas xitaa in la siiyo soo taas waxay dhalinaya marka mirihii oo dhan waaba jijibaysa marka haddii xoolihii hadhow markay u cunaan xitaa markuu soo baxo markaas xataa awood ma u lahaana markaas inuu dib uu soo baxo taas waxay yaraynaya marka inuu fido at the same time waxayna dhalinaya markaas wiji looga faa'idaysan karo dhanka xoolaha markaasi geedaha taagan waaweyn waxaa samayn karnaa marka sistamkan deerta nuuryada aniga aan u isticmaalla oo kale waa nuuryada ilen waa lasoo qaadaa godaa la geliyaa meeshaa lagu guwaa oo actually qiiqii ka soo baxay marka hawada ma soo galaayo marka waxaa la sameeyaa saasoo kale geedii in lasoo gooyo oo godad loo qodo markaas la geliyo tartiib tartiib in loogo slow compassion waxaa la dhaho markaasi oo tartiib tartiib loo gubo qiiqii hawada ma u soo baxay kaarboonkii markaasi hawada ma soo galaayo marka dib waxaa loo soo bixinaa marka dhuxushii oo madow wax kale aan ku labnayn geedkii ah dhuxushaas marka waxaa la samayn karaa marka intii guryaha aan u isticmaali lahayn waxaa la samayn karaa markaasi in beeraha loo isticmaalo soo kaarboonkan wuxuu raashiin u noqonaa marka micro organismiska meesha ku jira oo ugu muhiimsan bacteriyada technologiyaas biocharka laha deertan caalamka soo siyaaday afterkeeda oo u isticmaali karnaa markaasi waxaan ku xakamayn karnaa inaan isaga horta aan ka faa'iidaysano uguna faa'iidaysano in isticmaalkiisa keliya aan wanaajino waxaan ku wanaajin karnaa in xoolaha anaga aan u shiidno kabacdi aan siino waxaan kaloo u isticmaali karnaa teknolojiyadan cusub oo ah biochar xoolahana ku nafaqayno geedahana aan ku nafaqayno